بسم الله الرحمن الرحيم داود كوسو دو برنامج قصوين كان لوش قصدان وحاي كوسابسان تاهاي دعدا اد لا يابان دعدان وحاي كدعد دلك ديبديس وحاويا نيمبا اسغي ريركيسي عروتيسي حاسكيسي ودا سودا ايا سفر باي ودا قالين سفر كا وحاي كيمادن مغالدا طائف رياض باني وسعودين برتن كماركا اي مريان اي باوركا كخوماداي باوركا ماركا او كخوماداي ay ku soo leexiyey meel yar u dhaw oo petrol station ay ku soo leexiyey baabuurki isagoo meel si taagan oo qofka soo soo agmaro wadada laamid mara u dhaafayo ayaa nin ba soo maray baabuur wata ninki ba saw eegay ninki ba istaagay ninki ba u yimi wuxuu kiri maxaa idinka xumaaday wuxuu kiri baabuurki baa naga xumaaday baabuurki buu eegay baabuurki markuu eegay ninkan markii soo horana khibrad wuxuu lahaa baabuurka iyo runtii waxyalaha een waxyalaha ku dhaca waxa weer baabuurkan ka xumaaday hadda lama hagaajin karo wuxuu baahay in la geeyo geerash la geeyo marka anigu waxaan idin hayaa in waxaan idin hayaa fursad baan idin hayaa baabuurkayga ayaad ka haysanaysaan maadaama aad family tihiin oo deenin yar reerkiisa urisi aad tihiin meeshuna ay kulushahay oo idan xamil kareen aad muddo si joogtaan baabuurkayga aniga ka haysta riyaad ku taga aniguna keenna ban la sii joogaya riyaad marka aad tagtaan baabuur aniga iyo nawada qaada baabuurkan idinka xumaaday noo soo dira kadib aan riyaad isugu nimaando halkay ku kala wareejisano labada baabuur ninkii baabuurka uu ka xumaaday uu yaab uu qaadan waay yaani inuu nin aanu garanayn baabuurkiisa ka haysto riyaad oo aan u dhaweyn ba meesha uu ku tago uu qaadan waay xukuri laakiin sidee taas suurtagal u tahay wakiri mushkilad ma jirto kor hadaad adigu baabuurkaagi haysto ana aan kaagi hadda haysto wax mushkilad ma jirto anuu nin dhalinyaran xaasilama socdo adiga xaasil reer baa kula socda baabuurkaagi ka hayso ninka sidee buu yaalay baabuurkiisa buu ka haystay riyaad buu tagay cashaygii meelahaas uu riyaad gaadhay markuu cashaygii gaadhay baa waxa uu soo diray baabuur kale oo kuwan baabuurta qaadaa kiiba ninkii uu yimi kiiba qaaday isagii baabuurkiiba riyaad buu geeyay maalintii labaad ayuu geeyey sababta habeenkii odhan way soo socdeen markii uu riyaad geeyey ayay ninkii kulmeen ninkiibuu ku yidhi waa kaa baabuurkiiyo dambika waa kaasi la wareego hagaajiso isla kiisii buu ka qaatay ninkiibaa wuxuu ku yidhi warniyow maxaan kuugu abaalgudaa yaani qof la yaab laa tahaye maxaan kuugu abaalgudaa wuxuu ku yidhi abaalgudkaaga ma baahnay muxuu ahaaye dee umanaan qaban hawsha abaalgud in aad isiiso aad baad u maasan tahay telefoonadii bay kala qaateen way kala tageen muddo kadib ninkii wanaagga sameeyey ee ninka baabuurka siiyey ayaa isagoo asxaabtiisa la sheekaysanaya ayaa waxa la soo hadal qaaday ninkii wanaagga loo sameeyey muddo kadib ninkii wanaagga loo sameeyey ayaa isaga oo asxaabtiisa la fadhiya ayaa waxa la soo hadal qaaday dadka muxsiniinta wanaagga sameeya ninkii wanaagga loo sameeyey baabuurka loo dhiibay ayaa yiri warniyo anigu markaa muxsiniintii wanaagga laga sheekeyn iyo samafalka laga sheekeynayo weligay ninkaan arkay nin lamida maan arag nin baabuurkiisii igu wareejiyey oo safar aan ku galay oonay garaneyn ninkaa nin lamida weligeen maan arag ninkiibuu qisadiisii ka sheekeeyey kadibna wuxuu yidhi waa bal ninkii muddo lamaan hadale bal maanta aan la hadlo telefoonkiibuu la soo baxay wuu qaraacay ninkii ninkii markuu qaraacay xaaskiisii baa ka qabatay xaaskiiyo xanaaqsan baa ka qabatay oo maxay ku tiri war maxaadna soo qaraacaysaan maalin kasta deyn baad ku haysataan maalin kasta waad xidhanaysaan maxaad naga rabtaan ninkii baa yaabay oyin maxaa dhacay markaasay tiri maadahayn kuwii deynta kulaaya xidhay sirinaa ma yihiin maxaa jira markaasa waxaa tiri ninkii ninkaygu waa xidhan yahay jeel baanu ku jiraa waxaana loo xidhay dad uu deyn ka qaatay ayaa deyntii dee muxuu muddo dhaaf ay ku noqotay oo muddadii la rabuu ku bixin waayey kadib waa xidhaan markaasu guri waa ahee ii sheeg jeelku ku jira ii sheeg xabsigu ku jiro aniga ii sheeg xabsigii baa u sheegtay ninkii xabsigii buu tagay isagoo 100,000 oo lacagana wada iyo xabsigii tagay ninkii booliskii xabsiga haystay tale ahaa buu la kulmay wuxuu yidhi ninka nooca iyo noocaas meesha ma ku xidhan yahay waxaa la yidhi haa wuxuu yidhi waxaad samaysaa 100,000 kuna riyaal ku wareeji oo si oo deynta lagu leeyahay ha iskaga bixiyo laakiinse ha u sheegin cidda lacagtan keentay inaan anigu lacagta keenay ha u sheegin waxaa tiraahdaa un nin khayr qaba ayaa lacagtan kugu keenay ninkii booliskaabaa yaabay taliya ahaa oo adigu maxaa tahay kuu sheegay maayabiyo
نيكو يا يابانو نيكو وناك سمينايا اي شيغ واي لا يابان ايا لاقتي قاوي نينكي حبسiga ku jiray boo yar wuxuu waa niyo nin khair leh nin khair qaba ayaa 500,000 ee riyal ii soo dhiibay oo ku riday intaas kaga bixi lagu leeyo lagu soo xiray ninkii ba lacagtii intu qaaday baa wuxuu yiri warniyo aniga deynta lagu leeyay 500,000 way ka badantay 3 milyan baa lagu leeyay 500,000 aniga waxba ii tarimayso laakiin waxaan sameynayaa waxa ay keentaa dadka xabsiga ku jira inta shan kun lagu leeyay kuwa 10 kun lagu leeyay kuwa 20 lagu leeyay kuwa 30 lagu leeyay kuwaasan kaga bixinaya kuwii baa la soo ururiyay kuwii baa wuxuu kaga bixiyay 7 kamida 7 maxbuusiin dadku xirnaa ah ayaa lagu sii daayay 500,000 oo dibadda u baxay oo iyagoo faraxsan oo mahadnaqaya oo ninkii salaamaya xabsiga ka baxay ninkii talay uu yaab ninka lacagta loo keenay ee haddana qaybiyay muxuu yahay waa shakadiiba 3 usbuuc kadib waxa dhacay ninkii lacagta bixiyay 500,000 keenay ayaa reerkii mar labaad telefoon u soo diray isagoo rabbalin u ogaaday ninkii la soo daayay magasiir bal warama ka warama ninkii la soo daayay gabadh baa tiri maxaa la soo daayay wali waa xiran yahay ninkii baa yaabay war soo diigay lacagta 500,000 u geeyay maxaa loo soo deyn waayay ninkii baa mar labaad jeelka ku soo noqday ninkii taliyaha buu isagoo xanaaqsan la hadlay uu ku yiri war soo ninkii 500,000 ku keenay ninkii maxaad u sii deyn weyd wuxuu yiri sheekharin baa jirtaa ninkan lacagta lagu leeyahay waa 3 milyan ana 500,000 baad keento laakiinse aniga mid baa iga yaabay sabiir oo maxaa kaa yaabiyey anigoo adiga kula yaaban ninkaagan lacagta 500,000 ku keenay magaciisa ii sheegi waayay ees qarinaya ayaa wax igaga sii darnaaday kii aad lacagta 500,000 u keentay intuu 7 maxaabiisa ku sii daayay ayuusan halkiis iskaga noqday labadiina nin iyo dabeecadihiina iyo akhlaaqdiina ayaan maanta la yaabanahayba kii baa yaabay markii la yiri ninkii 7 kale uu maxaabiisa ku sii daayay lacagtii wuxuu yiri war ninkan waa mucjisaba wuxuu yiri misaa lagu leeyahay wuxuu 3 milyan baa lagu leeyahay cadaynta sii biiri cadaynta buu ka qaaday cadaynta buu ka qaaday ayaa waxa uu sameeyay suuq uu galay dad waaweyn oo yaqaano ganacsata uu yaqaano ayuu u tagay uu leeyahay lacag 3 milyan aan u baahanno inaan ku sii deynaya 3 milyan buu soo helay 3 milyan markuu soo helay ayuu xabsiga yimi magaasiir dhigayso 3 milyan waa taas hadda lagu sii daayay 3 milyan baa ninkii loo geeyay sidii baa lagu sii daayay dawad qisadan waxa ay tilmaamaysaa adduunkan dadka wanaagsan inay joogaan dad wanaagsan oo fara badan adduunkan inay joogaan ayaa tilmaamaysaa yacni ilaa hada xad qof aanad garan wanaaga intaa ilaagana u samayso waxaa tilmaamaysaa dadka iyo dabeecadahooda iyo wanaagga bani-aadamku ay leeyihiin ayaa tilmaamaysaa adduunkana dadkii wanaagsanaa kamay dhammaanen way buuxaan meel kastana way joogaan laakiinse maxaa lanaga rabaa markasta inaan isku dayno bal inagu inaan noqono kuwa wanaagga sameeya intaasay ku soo koobeen qisadeena maanta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu